dadka ku dhaqan xaafadda qunyirdega ee magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin cabasho u direen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxayna sheegay dadka xaafadaasi inay ka aradan yihiin wadooyinka ayna dawladda hoose ee magaalada Hargeysa si gaar ah u iibisay wadooyinkii dadka shicibka warbaahinta la hadlay waxa hadaladoodii ka mid ahaa dadkii xaafadda qunyirdega waxay la taagan yihiin oo ay halkan la tuban yihiin waa cabasho cabashadaasi waxa weeyaan laba waji bay leedahay wejiga hore xaafadaas qunyirdega oo dhan waxay leedahay hal wado halkii wado waa wadada aan taaganahay ee baxda wadada dawladda hoose waxay tiri waa guryo ama waa jagooyin way naga xidhaysaa waxaanu markaa mushkati ka nahay oo aanu ka dacwoonaynaa ama aanu ka cabanaynaaba dawladda hoose oo wadada keliya naga xidhaysa wadada waxaanu ogaanay inay tahay wada sharci ah oo waxaanu ku ogaanay laba siyood hawlaha guud waanu keenay waxay eegeen wadada waxaanay noo sheegeen inay wada tahay midda labaad ee aanu ku ogaanay sakadaadhan faylalkeedu waxa weeyaan waxa ugu qoran galbeed wado maadaama ay wadadaa tahay waxaanu doonaynaa bal annaga iyo dawladda hoose admiskayga waalan cabashada waxa weeyaan dadka xaafadaasi qunyirdega degan ay u soo gudbinayaan dawladdooda sharafta leh waxaanu leenahay dawladda waxaa ugu sarreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay madaxweyne cabashadeedii in fara badan ayay soo socotay maanta waxaan u aragnay waxa weeyaan madaxa cid ka sarreysa oo kharash baan u ururinay dawladda hoose ayaa wax weeyaan noo soo ogolaatay waxa maayirku nagu yiri waa wado waad dhisan kartaan waxa weeyaan kharashka iska soo ururiya annagana qaybtayada waanu ka qaadan doonaa kharashkii waanu soo ururinay faceskii hore waxa weeyaan wada banaynta waanu banaynay wadadii kharash badan baa naga galay haddana lacagti waxa weeyaan qayb badan waanu haynaa insha allahu tacaala wadada sidaas ayay noogu socotay markii dambe waxa weeyaan waxaanu maqalay iyada oo la leeyahay wadadii keliya ee xaafaddu lahayd idinku wadadaasi ma lihidin suurtagalna idin ma aha inaad wada ka dhigataan dawladda hoose ayaa qorsheysay waxaa laga saaray dan guud dantii guusee u dhameed waa la wada cunay meel MCH laga dhisaa ma jirto meel iskuul laga dhisaana ma jirto meel station laga dhisaa ma jirto meel caruur lagu xanaaneeyaana ma jirto garoon lagu ciyaaraana ma jiro iyadoo intaasi noo dheer tahay ayaa maalmaha waxaan ugu soo baxay wadadii keliya ahayd ee aanu lahayn ee aanay wada labaysa aanay jirin ee biyuhu noo soo marayay ee meydka laga saarayay ee ambalaasku soo marayay ayaa imakalini dad baa laga yibiy iyada lafteeda anigu hooyada qunyirdega ayaan ka mid ahay waxa weeyaan wadada ka soo baxda afkal ee ilaa cilmi galaala ee qunyirdega maxay ahayd taasaa jalkeeda maxay ahayd anagu wada kale ma lihin dhinac walba jar baa naga xiga horena rag ayagu idinku sheega halkaasa idinka muuqataa maatidaa yaryar haddii la jal goynayo da iyagaa ka sheekay waxa weeyaan horena markii horena guryaha galbeedka bari ka xiga wadada waxaa hore loogu faylka loogu sameeyey inay galbeed ka xigaan wado oo maayirku ugu cadeeyey imikana markii faylashii loo geeyey dawladda hoose ee la yidhi waa dhulkaasi waa wada ee maxaa sidan loo yidhi maayirku dadkii wuxuu ku yidhi kolkii horena anaa idhi waa wado imikana anaa idhi waa dhismi madaxweyne bas baa hoos u jaqay xaafadan oo maanta khaniisan oo in laga furo u baahan midda saddexaad xaafadan aanu degannahay waxay leedahay wadooyin koonfur iyo u socda waqooyi ugu yaraan waa ilaa 7-8 intooda badani waxay ka laalaadaan jarar wax luga iyo wax baabuura oo maraa ma jiro tanna maanta waxaa nala jooga dad faylalu sita oo laga iibiyey oo annagaala leh waxaana muhiima hal qof iyo qoomiyadi way kala duwan tahay meel qoomiyadi leedahay qof lama siin karo waxaanu haysanaa ka wasaaradda howlaha guud warqada ka soo baxday warqada dulge wasaaradda howlaha guud soo socda wasaaradda howlaha guud wataa warqadii wasaaradda howlaha guud wataa iyo guriyeynta
ورقتاسي وحي شيغيسا إلي ودت هاي وسارة دي نشقدي هاي نوصو سارتي حافظ داني وحويان وحافظ بلارن لكن دمان أديكي دي بلشو دان أيا أيا كا أردن تاي هل أديك أو بلشي مجرتو وحاي ترتس سوكالي حافظ دان ودكلي أي لا هاي محمد صومالي تلفزيون كعالمي ستار تي في هرقيزة بي سي شركة تلسوم وحي مع ميشة دالك ديبادي ساچوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغو غتشوغا لعاق قدري كران اهلادو دا ايا اسحابتو دا ابك بي سي وحاد سفضود لعاق قدري كرتا اديغو غوريغا غتشوغا لو ديرو هنا وحو كوهليا ساد اما اكاون كيسا دار السلام بانك haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC